anugu wadani baan ahay wadani baan ka soo baxay wadani baan dhisaya waa maayir abdikariin axmed muuge oo cadeeyay mowqifkiisa siyaasiga ah waqti ay ka dhimeen yihiin doorashooyinka Soomaaliland maalmo yar siyaasi ku soo mooday sanado badan aamusnaan iyo ilaalinta kursigiisa masuul wajiye badan leh oo noqon waayay sidii la moodayay ayaa hadalladiisa cadcad ee siyaasadeed ay waasiinayaan taageerayaashii ka soo jeeday deegaanka madaxweyne Biixi hadaba maxaa keenay maayir muuge inuu ismuujiyo waqtigan xasxaasiga maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi muxuu si ku kordhin karaa miisaanka xisbiga mucaaradka ah ee wadani warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muuge oo ku soo baxay codadkii ugu badnaa 2022-kii in badanna ka muquuranayay inuu ismuujiyo oo siyaasadda Soomaaliland dhinac la safto ayaa ooda u caseeyay xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi isagoo markii ay soo baxeen go'aamadii beelaha habar jeelo ee magaalada Ciilif weyn xisbiga wadani si rasmi ah uga soo dhex muuqday tan iyo markii uu ka soo baxay iyadoo aan lagu arkin xisbigaasi hadal hayntiisa iyo arrimo siyaasadeed oo ku saabsan dhacdadani ayaa muujinaysa inuu gaaray Muuge maalintii uu sugayay oo ahayd xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixina awooddeedu gabaabsi sii tahay oo ay maalmo yari u dhimman yihiin muddo xilliyeedkeeda doorashooyinka Soomaaliland ay qaar ka saaran yihiin inuu mowqifkiisa siyaasadeed caddeeyo hase yeeshee weeraha uu haatan sheegay ayaa xaqiiqa xisbiga wadani inuu ka soo baxay ayaa ah mid aan muran iyo madmadow ku jirin sidoo kalena xilligii uu israxayay ay diideen xisbiyada kale ee Soomaaliland ka jira balse waxaa jira abaal weyn oo uu ilaaway oo uu galay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay maalmaha yari muddo xilliyeedkiisa ka dhiman yihiin Muuge ayaa hadafkiisu ahaa inuu maayir ka noqdo magaalada Hargeysa hase yeeshee aan doonaynin xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka xilligaasina waxaa maayir ka ahaa magaalada oo xildhibaanna ku soo noqday maayirkii hore ee Sooteeq kaasi oo tartan iyo loolan adag kula jiray maalmihii ay guuleysteen ee maayirka la dooranayay markii ay Cabdikariin Axmed Muuge xaaladdu ku xumaad isagoo ku soo baxay codadkii ugu badnaa ee Soomaaliland ayaa madaxweyne Biixi uu go'aamiyay inuu tanaasulo maayirkii hore ee magaalada Hargeysa oo xilligaasi loolamayay Sooteeq ayaa markaasi lahaa saameyn weyn oo siyaasadeed taasi oo ugu guuleysan karayay jagada maayirnimada balse madaxweynaha ayaa ujeedkii uu ka lahaa tallaabadani ay ahayd codadka badan ee maayir Muuge ku soo baxay inay noqdaan dhinaca xisbiga kulmiye ee muxaafidka balse Muuge ayaan celinin abaalkaasi siyaasadeed ee uu gashaday Muuse Biixi Cabdi xilligana iyadoo ay xaaladdu meel xaasxaasiya marayso ayuu ooda u caseeyay xisbiga kulmiye oo isaguna abaalkan ka sugayay inuu celiyo muxuu la aamusnaa sanadihii hore ee uu u muujin waayay siyaasadiisa iyo mowqifkiisa cad Cabdikariin Axmed Muuge ayaa ilaashanayay kursiga maayirnimada taasi oo ay awood u lahayd inay xukuumadda madaxweyne Biixi ka bedesho maadaama oo ay kala fadhiyada aan caadiga ahayn maayirada lagu bedelo ay siiriga u hayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland inuu ku biiro wadanina siyaasi ayuu u yahay balse miisaankii uu lahaa isagoo leh muu gaadhin halkaasi maadaama oo ay ka hadheen taageerayaashii dhinaca madaxweyne Biixi oo ku taageersanaa inuu qabyaaladda ka soo horjeedo iyo inuu yahay nin dhallinyaro ah oo horumarka taageeraya balse labadaniba markii lasoo tijaabiyey ayaa maayir Muuge waxa uu noqday siyaasi wajiye badan oo aanay wada socon hadalkiisa iyo ficilkiisu dowladdii hoose ee tan u haatan maayirka ka yahay ka horreysay oo uu mucaaradku ahaa ayaa dadka waxa uu ku wacyigelinayaa inaan la bixin cashuurta haatanna waxa uu sheegayaa cashuurta in la bixin waayo xabsi in lagu mutaysan karaayo iyadoo ay tani noogu filan tahay tusaale cad oo muujinaya laba bogleynta Cabdikariin Axmed Muuge.